waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland-ba waxaan leenahay iyo islaamkao dhanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo soo booqday nabadgelyada xumo ka jira gobolladan ayaamahan soo food saadhay 25,000 oo arday baan maanta iskuulkoodii iyo jaamacadoodii aadin. Magaalada Meherada badan baa xiran, walaac weyn bay dadku qabaan. Waxa kaloo jiraan ii sheegayaa meeshan 25,000 oo qaxootiya ayaa ku hareeraysan Boosaaso, degmada Boosaaso. Hal maalin hadday ka xiranto adeeggooduna ay marxalad xun gelayaan. Nabadduna waxay saameynaysaa dhammaan gobollada oo dhan. Waxaan baaq u soo jeedinayaa culimada iyo isimada. Isimadu waa hay'adda ugu sarreysa waddanka. Waxa la isku hayo iyo cidda wax isku haysa si fiican bay u fahamsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah arrintan wax uga qabtaan. Ciddii marka iyadu hadda fardimiyad samayso, gacan ka hadal samaysaana mas-uuliyadeeda iyaga leh. Bulshada ku nool gobolladan waxaan ha la istajiyo, deganaansha ha la qaato. Waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo maslaxadda ummadda ku nool gobolladan. Waxaan kaloo u baaqayaa si gaar ah weliba ku celcelinayaa isimadu waa inay way og yihiin dadku cidda wax isku haysa iyo wax isku hayaan si fiican bay u fahamsan yihiin. Inay si degdegana go-aan uga qaataana waa loo baahan yahay. Si fiican baan hadda looga shaqeeyey, dad badan baa ka hadlay, isi odayaal baa ka hadlay, isimaa ka hadlay. Isimada soo socda gobollada ka imanay oo gobolladan joogaba waa xaalad u taal weeye. Dadkuna sidiisaba Puntland waa wada tashi weeye, cid gaar ah oo awood lixaada lihi ma jiro. Wada tashi weeye, wada tashi baa lagu sameeyey, kala dameyn baa lagu sameeyey, in la isqadariya lagu sameeyey. Qoraba waxay xaq u leedahay in heesha lagu sareeyey. Waxaan leenahay khalkhal badan baa hadda jira, in laga taliyo si toosa looga taliyo baan jecel, baan ku baaqayaa. Waxaana u sheegayaa ummaddan gobol mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu celinayaa in la ilaaliyo nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa qaali, xasiloonidu waa qaali weyn. Iskuulada soosan qaaday marka maanta ma booqatay oo maxay tahay sababta walaac la muujiyo loo aadi way? Iskuulada waxaan waa tegey oo jaamacaanta iskuuladan tegey. Waxaa loo baaqay in wax dhacaan dadka caruurtoodu inay guryahooda u joogaan. Welwel baa la qabaa in wax haddii wax dhacaan ay ardadu ay dhib gaadho, dee waxaa intaanay dhib gaadhan waxaa la warguryihiinna aada inta wax la saxayo oo waddanku isbeddel qaadanayo. Marka baqdin baa keenaysaa, waayo ciidamaa soo galay, kuwaa lagu soo daad guraynayaa, wax waliba la way jiraanin. Laakiin hadda shacab sayo iyo qabaa'il sayo midna ma jiraan. Laakiin waad garanaysaan waxa jira oo aad iyo aad ula socda barnaamijka ka socda gobolladan. Waayahay marka sidee maadaama magaaladan Boosaaso ay tahay magaalo buuro ay ku hareeraysan yihiin badna dhinac naga xigto, haddii wax dhacaanna aysan fududeen in laga baxo istaraatiiji ahaanna magaalo dagaal aysan ahayn, sidee looga baaqsan karaa in dagaal uu ka dhaco? Waxaa looga baaqsan karaa waa la xakameynayaa. Dhinaca maamulka lala hadlayaa, dhinaca kaleeto dadka goboladan baa lala hadlayaa. Waa la xakameyn karaa, waa wax basiida weeye. Waxaa la isku hayana si fiican baa loo fahamsan yahay. Waxaa la cidda ishaysana waa la garan karaa. Marka gobolkan wuxuu ka xaaraan yahay wax la yiraahdo goboladan mamnuuc Puntland-na inay hore u socotaa loo baahanya inay gadaal u noqoto looma baahna. Cid alla ciddii ku talinaysa inay gadaal u noqotana waa in cid eedaysanayaala weeye.